waxyaabaha soomaalidu ay ku dhaqmayaane u malaynayo meelaha la dhaho youtube-ka oo kale iyo maanta waxa ka socda waa meesha ugu badan munaafaqada iyo beenta laga ururiyo, beenta iyo munaafaqada laga samaynayo. Waxa igu daran waxa weeyaan nin weyn oo ummada ay ku xidhan yihiin kumaan kum, ay ku xidhan yihiin kumaan kum ayaa wuxuu la soo fadhiisanaya, waa hordhac barnaamij kama gelin, ayaa wuxuu la soo fadhiisanaya, lacag baa la isiiyey, waan diiday, lacag baa la igu deeqay. Cabdisamid walaal Cabdisalaam waan salaamayaa, adma ku salaamayaa, Khaliil adna waan ku salaamayaa, lacag baan diiday oo la isiinaya, inaad ero adigii baa lacag been ku samaynaya. Waxaa laba eray baan leeyahay raggaa waaweyn ee waxaa ku dhaqmaya ee youtuberada ah, inaan waxba magacaabo ma rabo. Waa dad ilmahaaga aad riyaal uu been kaa soo galay ama $1 oo been kaa soo galay, xaaraan baad ilmahaaga ku korinaysaa. Waayo adigii oo been lacag kaga raadinaya youtube, adigii oo been iyo iskudir iyo munaafaqad kaga raadinaya youtube lacag, haw adii dhahdaa lacag intii la ii ballanqaaday oo la yidhi waxaa iyo dad samee ayaan diiday. Munaafaqad. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan ka hadlayaa wiil habeen dhaweyd, habeen hore lagu dilay, habeen ba ay tahay, habeennimadii lasoo dhaafay lagu dilay Nairobi, Kenya. Wiilka waan aqaanay Somali React meel la dhaho ayaan ku bartay, actor yacnihii dadka dhiirigelin jiray buu ahaa. Lastii adigu 5 years wiilkan waan aqaanay, waan arki jiray marar badan, meel waan isugu nimaadnay social mediaha ah. Hase ahaatee qof fiican buu ahaa wiilka, wax xumaana oo saas ma ku arag, qof iska furfuran buu ahaa. Anu laakiin wax kasta waan ogahay, anigu wax aan qarin ma jiro. Anigu ama igu nac ama igu diid, xaqiiqada jirta waan sheegayaa. Marka waxa weeyaan yarkan lagu dilay Nairobi aad baan horta uga xumahay, waayo qof Islaama weeyaan, qof Soomaaliya weeyaan, qof walaalkeena weeyaan, ama mistake ha sameeyo ama ha laga qaldanaado ama isagu ha qaldanaado, marna dilitaankiisaas waa waxaan ku faraxsanahay, maaha waxaan ka xunnahay. Allaha u booga dhayo. Su'aalaha laakiin isweydiin mudan, su'aalaha isweydiinta mudan waxaa weeyaan wiilka shalay firiyo buu soo duubay. Waxyar baan rabaa inaan isla fiirin ilmaadeen rayaalow, yacnihi waxyar baan rabaa inaan isla fiirino raali ahaada. Waxaan rabaa wax kasta caddaan bay caddaan inaan u wadaagno oo arrinta milmadow iyo wax kaga jiro aynu isula weydiina su'aalaha. Janiskiinana waan idin siin doonaa insha allah. Okay, telefoonka iga dimi gaaday. Marka waxa weeyaan wiilka subaxii markii uu youtubekiisa usoo gelinayay, qaladaadkiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo inaan isla aragnaan rabnaa wiilka walaalkeena. Kadib dilitaankiisa ayaan imanaynaa. Kadib yarkan Axmed Rashiida oo ku rafanaya qof walba uu soo qaadanaya hadalkiisa iyo wuxuu u yahay Axmed Rashiid ayaan dul istaagaynaa. Tagno yarkan walaalkeen ah subaxii marka uu soo galay fiir youtubeka uu soo gelinayay, wuu hanjabayey, wuu aflagaadeynayey, hooyuu caayayey. Marna ani ammaan kuma laha nin hooyo caaya agtayda, nin hooyo caayay marna ammaan ma kulaha agtayda. Aad buu u qaldanaa inuu hooyo caado, inuu aflagaadeeyo. Adigu walaalsha ku baabado, haddii aadan balaayo abuur ahayn oodan dhibaato adigu cagahaaga ku doonanin, maxaa subaxii annagu waan joognay, youtuberada dhan way joogeen, way hadleen, ninkan waan karbaashaynay daahira, qaladkiisa waan sheegaynay. Inaad hanjabto, dilitaan ku hanjabto, ii ima waad nin dhahdo aflagaadeysa hooyo iyo dad aad caydo, maxaa su'aalaha isweydiinta mudan maxaa kugu kalifi weeya? Maxaad annaga qabiil iyo tolo ayay ogaadeen baa ay dilay, 8 nin ogaadeen ay dilay, adaa isdilay. Anigu waxaan u necbahay qof beenaale ah oo intuu dhibaatada, haddii ani nin intuu gurigayga igu soo doonto oo isku dayo inuu dhibaato igu sameeyo aan iska celiyo, qofka isagaa isdilay. Hadda yacni yaan tusaale usoo qaataa Faysal Cabdullaahi, waan dhirbaaxay, dhirbaaxaan ku dhuftay indhaha mariyay ama aan dhuuf baan ku tufayba, dhaqan xumo ha noqotee, mindi dhuunta iga geliyay. Ma isagaa ninkaas anaad edabdarada ku sameeyey oo la doontay, mise isagaa igu sameeyey? Waa inaad idinku ii jawaabtaan.
okay. intaas marka aan ka nimaado aad subaxii aad hadallada aad samaynaysaa iyo walaal waa in soo qaban aan dhammaysta hadalkayga barnaamijka sii faafiya insha allah haddii subaxii markaan jabaysay boqolaal qof baa kasoo hadlay daahir oo lahaa walaalow yacni qofka dhibaatada lama abuuro laakiin xal baa la raadiya walaal daahir waa qaldan tahay oo milkan yar iska daa wax waad waxaad ku samayn kartaa ku samaysay iska daa war hadduu adigana axmed rashiid u baasword iyo ciwaan iyo wax uu kaa qaaday walaal caddayntii baan u baahannahay wixii run ahee xaqiiqa abaan u baahannahay annagaa markaa axmed rashiid kabta uu gashada aan gelina laakiin haddii aadi ganacsata kusoo adeegsanayso dadkii soomaaliya iyo puntland iyo meel walba soo haliga ay kusoo adeegsanayaan ood rabto inaad khalkhalka nairobi aad khalkhal geliso nabadgelyada nairobi inaad khalkhal geliso saaxiib kenyatigu bartaa ninka axmed rashiid ka tooganayay kuwii gaangiiska ahaaba halkaa ka tooganayay haddii aad adiga oo khalkhal gelinaya oo dhibaato samaynaya oo suuqa youtubeyada soo gelinaya anaa ku dilaya anaa waxaa kugu samaynaya anaa aabahaya tan teliyey xildhibaan hebel anaa xuquuq walaal aad leedahay de khalkhal baad gelinaya xaqiiqda dhabtaa haddii aan waddan kale maanta ku noolaan lahaa haa cabsi way igal lahayd laakiin meeshaanaan ku noolahay cid aan kaga cabsoonahay malahan ama cid iga xigta malahan ka madaxweynaha baarlamaan ku jiraata waxaan aaminsanahay inaa aniga wadani kaga ahay walaal shaku baaba dhibaatada laba mid weeyaan marka adigu kow waa inaad taa aaminto horta marka hore waxba nin dibad jooga oo youtube lacag kugu raadsanaya ha u beer lahawsanin nin riyaal kugu raadsanaya youtube ku jira oo raba inuu lacag kugu helo le alaa talaay soomaaliyey nin gobaan ahaan jiray binta weexaasay samayn jirtay hadala intuu soo qaadsado kugu beer lahawsanaya waxba biyanyuna kuu sheegin nin noloshiisa wataad ahay yunow inaad gabar qabto waan ognahay waxaad adigu tahay haddii gabar ku diraysana saaxib rag inay kuu dirta ma ahayn ku dilaya ee rag aad iska celin karta inay kuu dirtay ahay waan ogahay inaad gabadh qabto waan ogahay inay ilmaadeer yihiin gabadh aad qabtay iyo sharmo booy ma jecli inaan gabdhaha ka hadlo inay arrintu gabadh soo gashana ma jecli laakiin anugu runtaan sheegaya shaku baabaa dhibaatada waxa u geysanaya ee meesha gelinayaan sheegaya anugu yahay cali sow ilmaadeer ma tihiin sharmo booy ilmaadeer ma tihiin soomaalinimo haddaad ugu hiilinaysa kana soomaalinimo inaad wax ugu sheegtay ahay inaad odaynimo wax ugu sheegtay ahay oo dhahda war daahiro oday baa tahay nin saasaa tahay waxaan jooji laakiin inaad hanjabto dhahda kanaan ahay waxaanaan ahay dhalinyar kale aflagaadiso dhahda hunguriba waxaa u sameynayaan konton baa loo soo diray dhalinyar waxaan arkayay inay isbahaysteen funaanad lacag $100 in loo diray funaanadaal oo magac iyo sawir qiimo lahayn lagu buufiyey in loo wada xiraalaleeyahay meelaha ay istaaga walaalow adigu waa qaldanay totaali fideoga aad duubtay wuu qaldanaa waana ka ku diray waxaa kuu geeyeyna naagta aad qabtay gabadha aad qabtay inay kaa dambeysa weeyaan laakiin adig ku amarta ma ahayn ina adig waxaa samee ku dhahda ma ahayn mar waad qabtaa waa gabadh sharafle gabadha maryan ah ama xisaab baan umalaynaya in la dhaho youtube ku isticmaasho laakiin adiga walaal inay gabadhii ay ku isticmaasho oy ku dirto oy ku dhahday shar maana ilmaadeernahaye daahir cali soo u hanjab aflagaadee anigu runta saaxib wax kasta ani waa la socdaa aniga inaan aamusnaadaa roon laakiin haddaan hadlo waxba ma qariyo inaan aamusnaado ayaa roon haddaan hadlo xaqiiqada jirta wiilkaa wuxuu u dhintay isagaa yacnihi ayaan idiin sheegayaa dhabtaa rag dhar cadoo ciidana isagaa doontay wiilku marka dagaalkiisa aan u nimaadno fideogii iyo wixii ku kalifay iyo dhibaatadu meesha ka timid iyo waxaasoo dhan waan idiin soo sheegay gabadh baa meesha ku jirta inuu shaku baabaa dhibaatadan sameeyo arrin gabdheed iyo kac waxaan sameeya iyo amar lagu amrabay ahayd kadib inuu dagaalkani dhaco oo wiilka sidani u dhaco isagaa doontay sheekadaan idiin hay waxaa horta aan iskiin baro aniga aniga waxaa la yidhaha maxamed aamiin yaxye buule cid aan ka baqaayana maanta malahan waxaan ku noolahay aana joogaa waddankii ay xudunteyda ku dugan tahay kenya waxaana aaminsanahay inay cid wax iga qaadi karta aysa jirin aan halkaa yar ka falcelina marka aan isla socona marka wiilkani marka uu leeyahay cid wax iga qaadi kartaa ma jirto kenyan deganahay waa intuna dagaalkani dhicin marka yuu la dagaalamaya marka wiilku su-aasha inaan isweydiino mudan marka tan weeyaan haddii ayna wax kala jirin oo isagu uuna wax ka soo dhex guuxaynin uuna isagu dhibaato abuureynin shaku baaba maxaa marka kalifa inuu sidan usii hadlo
kugu soo food hayaan way kugu soo socdaan ilmaadeen rayaalow lama gardarnaado ilmaadeen rayaalow munaafaqad iyo cudur iyo qabiil lama hor ordo qofku haduu dhintay uu qaldan yahay wuu qaldanaa baa la dhahaa wiilkari wuu qaldanaa muxuu yidhi waxyaabo badan baa kugu soo food okay maxaa igu soo food marka isagu dhibaato ma abuurini marka miya rag dhar qaadaho ciidan isku doontay marka isiga marka waan idin soo wadaa marka waxa ku taageersan waa waxaas intuu aflagaadeeyey marka haddana wiilku wuxuu markuu dagaalka sameynayey isagaa doontay mindibadooda taabaa la yidhi sidaas ugu qabteen rag dharcaduu doonta oo damca inuu dhib ku sameeyey waa saan anigu warka u maqlay raggaas dharcadkaa isagani way isku jibiyeen way garaaceen gaadhi baa la igu qaatay iyo waa ogaadeen iyo rag ciidana weeyaan ninka raggan dilay ninka ragga dilay rag ciidan ah oo ciidan ah oo dharcad ah iyo isku doontay welibana iyaga oo isaga oo wax uu sameynayay la ogyahay haddana isku sii doonto isagu uu damcayn u dhibaatay kadibna waa la dilay haddayn baan idiin sheegayaa qof la dilay oo sidan looga galay haddayna ciidan aynay sidan u gelin dee sax dhakhtar buu aadi lahaa ma youtubaa dhakhtarku marka ma gurigiisaa dhakhtara ma youtubekaa dhakhtara balaastar yar xitaa ma saare marka ilmaadeen rayaalow waxaad garataan sheekada yacnii dhanka raran ee farsamaysan iyo waxa dhabtaa hal mid baan ku leeyahay xaaskaaga waa in aad isu hogaansantaan gabadhaadu inay dad dhibaatiya wax ku horseeda ma aha inay markaad dhibaato samaynaysa ku dejisa weyaan ay ku dhahda sidaas ma aha xaalku ka daa ka joog xal raadi soomaalinimo wax ku dhammee walaaltinimo wax ku dhammee laakiin inay ku dhahda hooga inaad erkii weeyaan soo dil ama waxaa u samee no I don't believe that intaa nin ay sheegaysa oo ogaadeeni ay dulmi isku raacayaan oo adiga ay ku dilayaan ma iga dhaadhacaysa walaalow weligiina ma aaminayo afka hadal iyo gacan ka hadal walaal carafa thank you last night baan soo galay anagu haddii horta beesh ogaadeen anahay af mama ka hadalaba anagu gacan baan ka hadalaa waa idiin sheegay ama doqomaatiina dhahan faridaatiin af ma ka hadala gacan basaan ka hadalaa dadka meelaha ka boodbood teebooga waan ku waraa waan ku dilaa no dabeecaddaa melihin anagu aan kala baxna bes aan kala dhammaana ama idil amaan ku dilo lakiin in googaradaha dumarka iyo la aflagaadeyn iyo waxaa in lagu socdo dhaqanka nagama ah ta kale meesha taalla axmed rashiid bay dad sa ugu wareegeysanayaan oo youtube lacag kaga sameynayaan axmed rashiid ma u malaynayo in uu baahan yahay qof difaaca inuu u baahan yahay qof qaaya inuu u baahan yahay qof meelaha jiijiida wax alla yaala wax uu u baahan yahay duca iyo habaar midna ma jiro hooyooyin baa ku seexday soomaaliyeed gabdho soomaaliyeed baa ku seexday ciyaal soomaaliyeed baa ku seexday gabadha waqtigii uu yacnihii gaangiiska iyo balaayadii iyo china groupka uu leynayay waryaahe maamooyinka dukaanka mayna furan jirin wallaahi waxaa la ii sheegay in iskuulka ardaydu ayna aadi jirin oo maamo ooyasa igu tiri ninkaas markuu iskuulka ay gabadhaydu ka timaada xaafad bay tegi jirtay xaafadaasaan ugu tegi jiray markaan waqti helo marka adiga oo wadan dalkeenii soo rogay oo ummaddii soo halligay oo dalkeenii futagembiyey haddaad rabto inaad nairobi aad futa rogto walaalow dhib baa ku qabsan qalad baanad samayn ka qayl qaydina pointiga kaleen rabay inaan ka hadlo waxaa weeyaan axmed rashiid markii hore ma ka qayb horta ma aha ciidanka ma aha ka hawlgala nairobi gudaheeda ma aha waa loo yeedha markii hore markay xaaladu saa noqotay baa loo yeedhay tallaabuu qaaday shan jeer buu ilmaha u digaa u dhahaa hooyada iigii u geeyaa ilmahaaga qabso ilmahaaga qabso ilmahaaga qabso shan jeer markuu ilmaha uu meelaha gaangiiska iyo dadka lagu dhiciyo waxaa ku arko uu intaba u geeyo marlixaadka ma weydiiyo baf buu ka siinayay uu dilayay abnowna waa sidii waqtigana waa sidii hadda markii ay soo laba noqdeen markii magaciisii yar baxay waad aragtay maraykan hay-adda xuquuqda